واي هي صاحب يلوى عاصمه قلمدو دوس مريب وانا برنامج طبعا لو تاغيري مدحنه عصوبه قلمدو مدحوينه احمد عبد الكاري قرقور ايا وها هو كسود عاصمه قلمدو دوس مريب فضل صاحب ادي انو عصوبتها انستغرام وقال كان سي كو تو غارو ابد ما سنتي صاحب فر بدن ايا طبعا هلكا صاحب يا انستغرام وقال خا واي هي طيبين كل دونا halkaas ayaa dabcan waxa ku sharaxan ee gudoomiyaha baarlamaanka galmudug iyo waliba madaxweynaha cusub dabcan kooxdan waa kooxdi walisqada ama sida u taqaanaan ba haye ayaa wala shaqada waana dhuso mareeb the building waana taageerada madaxweynaha cusub ee galmudug madaxweyne Axmed Cabdi Kaari qorqor iyo waliba madaxweyne kuxigeenkiisa gudoomiyaha baarlamaanka dhamaan shacabka reer dhuso mareeb waana jeedan ayaa halkaas mid u safan ardaydi qaybi kala duwana waana dhuso mareeb meelo fara badan ayaa si toos ah looga banaan baxaya maanta gaalkacyo kama darna gaalkacyo laftigoodu waa qaybe ka tahay cadaado iyo meelo kala duwan haye aw shway saacta waana madaxweynaha cusub ee galmudug haye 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 oo allah leey waxa ka dhacay waxa ka dhacay 62 qof waya wa yarta wali saaxiibada soo baxan baa leeyahay soo dhawaan waa saaxiibkay mawlid haye qol soo dhaw aadu ma sayahay waa shaqaar kamid ah shacab reer ku soo mareebad waa ka saa haye oo shuu way saata hay saahib yar aad ma santiin walla fadlan si muqaalka dadka lagu soo gaaro waana si sheer kaleysa si asxaabteena kala u sii gaaro maanta waana dhuso mareeb iyo madaxweynaha cusub ee galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari qorqor alla ilaahi waxba ka dhacay kooxdu waa kooxda walisqada iskuulada kooxda fanaaniinta qaybaha kala duwan reer dhuso mareebad looma kala harin oo si weyn ayaa loo wada taageersan yahay madaxweynaha cusub ee galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor soo dhawaan alla ilaahay waxa ka dhacay madaxweynaha cusub ee madaxweynaha Axmed Cabdi Kaari qorqor shaar gare saaxiib si ku soo gaarmo baa